Madaxweynaha Jamhuuriyadda Djibuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo kulan ku yeeshay magaalada Djibuuti ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal oo goorsii horeysay xumaaday kadib khilaaf soo kala dhex galay Finland Soomaaliya iyo madaxda dowladda Djibuuti. Qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska Ra'iisul Wasaaraha loogana hadlay kulankan ayaa lagu sheegay in Ra'iisul Wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble iyo Madaxweynaha Djibuuti Ismaaciil Cumar Geelle ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal ee walaalaha ah. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa qoraalka lagu sheegay in Madaxweynaha dalka Djibuuti uu uga mahadceliyey kaalintiisa ku aadan nabadaynta iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa dalka Djibuuti u tagay ka qaybgalka shir uu soo qabanqaabiyey macahadka Heritage oo 4 maalmood ee lasoo dhaafay ka socday dalkaasi, isla markaana ay ka qaybgaleen marti ka kala socotay wadamada Geeska Afrika, gaar ahaana kuwa ay Soomaalidu degto. Maxamed Cabdullaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.